kulan ballaadhan ay maanta wada yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta dawladda hoose oo hoggaaminaya maamul ku xigeenka magaalada Hargeysa Cabdiciis Maxamed Xaashi Cagweyne iyo xogeyaha dawladda hoose Axmed Yunis Aadan Jooxa iyo sidoo kale gudoomiyasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu hakoonan lagu muujinayay lagu dirdir gelinayay isla maraantaasina lagu xoojinayay wada shaqeynta dhinaca shuruudaha ka dhaxaya wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda hoose ee magaalada Hargeysa goorenba waxa kulankaasi ka hadlay sharaxayna ahmiyadda la isugu yimid madashani wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire maanta oo isniina oo tahay bisha 12 waxaan ku yeelanay shir aad iyo aad u muhiim ah annaka wasaaradda maaliyadda iyo dawladda hoose halkan dhinaca dawladda hoose waxaa hoggaaminayay maayir ku-xigeenka waxaan doonayaa markii ugu horeysay halkan uga mahadceliyo sida wanaagsan ee dawladda hoose shirkan uga soo qayb gashay agaasimayaasha maamulayaasha iyo maayirka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waa noo bilowayay insha Allah mar kale fara badan waanu siman doonaa nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidaanu isaga kaashan lahayn waxa sharcigu noo igmaday annaka dawladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyadda aad iyo aad baan isugu afgaranay inaan iska kaashano arrinka geestiisa isaguna waxa kulankaasi ka hadlay maayir ku xigeenka magaalada Hargeysa ahna ku simaha duqa caasimadda isaguna uu sheegay isla markaana uu ka hadlay hawlaha wada shaqeynayd ee ka dhaxeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo waliba dawladda hoose ee khuseeya cashuuraha santa sida wasiirkuba sheegay waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xiriirkeeda wada shaqeynayda waa shir sharciya xidhiidhka wada shaqeynayd oo ah in dawladda hoose iyo dawladda dhexe ay mar walba ay si laba laabaan ay si wanaajiyaan ay ka sii fiicneysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqeynayd sidoo mar walba yahay waayo mar walba ay si fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqeynayd waxa si fiicnaanaysa sida dadka serviceku u gaaro sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan run ahaantii waxaanan dadweynaha ka codsanaya muwaadin kaste haddii noqoto kuwa wax dhisaya haddii noqoto kuwa meheradaale haddii noqoto muwaadin kasto cashuur lagu leeyahay si muwaadin waxan ku leeyahay si wax lagu qabto cashuurta bixi haddii noqoto cashuurta maaliyadda iyo haddii noqoto cashuurta dawladda hoose haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dawladda hoosena bixiya ta maaliyaddana bixin ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda ta dawladda hoosena aan bixin haddii ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan lacag fara badan haddana yareeya waxaan ku bishaareynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin gacmo isqabsiga dawladda hoose iyo dawladda dhexe oo ay u shabahaan dawladda hoosena dawladda hoose Hargeysa iyo dawladda dhexe oo ay wakiil ka tahay wasaaradda maaliyaddu qaranku waa isku dawlad quraata waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in cid kasta oo laga ogolaan doonin in cashuurta dawladdu ay lunto Cabdi Axmed Karan Le Kalsan TV Hargeysa.